arintaas waxa keenay hawaanigo iska fadhiyo oo salaadii cishaa ka baxay gurigeyga iska fadhiya si yar caweynaya oo maxan ku raaday wax iska daadawanaya ayaa waxa igu soo baxday xildhibaanadaasi dalka aynu jaarka nahay Soomaaliya magaceeda Khadija la yiraahdo ma leenaya inkastoo aanad u aqoonin sidii maxan ku meesha ku qornayd in markaas waxaan arkay Khadijo oo yaani wax laga yara xishoodo oo ma aragtay aan aad u la yaabay oo xildhibaan barxad jaamac Batoon la hadlayso oo lacag tirtirinayso oo barbaayiga maqan oo wan maxaan ku dhahday soo buuxinaya intana aniga bixi waa la noqonaya maxay marka waxa weeyaan kaliya waxaan wan u adkaysan kari waayey oo yacni maxaan ku dhahday waxa weeyaan marka xildhibaan qaran la taabto siiba kuwan ugu jecelahay iyo madaxdeeda qaran marka la taabto tii waxa weeyaan waa la taabtay Soomaaliland oo dhan baa la taabtay oo qof walba Soomaaliland dara maadaama arrintanina waliba ay tahay arrin de iyaga u gaaro personal iyaga ka dhaxaysa aan ahayn ee ay tahay arrin maxaan ku dhahday qaranka khuseysa tani ay uga jawaabayso ay leedahay lacagtii baan kala dirayaayo gaarigii waan kaa joojiyay horta waxaan oranayaa Khadija kulli dumar waxaynu nahay muslimna kabacdi dumar afrikaan aynu isku nahay taasi marka lasoo dhaafo laba qaran aynu kala ahaano ee waxaynu nahay dumar soomaaliyeen wada nahay kolka aflagaada kuma geysanayo wax maxaan ku wadahay personal attackna kuguma sameynayo keliya waxaan kuu sheegayaa barxad jaamac Batoon waa xalal maal sida Soomaaliland dariska maxaan ku 199 yihiin marka hadii uu doonayo uu xalal doonaynin de gaari uu iibsan lahaa maaha ee maxaa ku dhahday 20,000 maaha $50,000 buu mid siisan kari lahaa dhowr biloodkii aan shaqaynin sida loo jecel yahay iyo waxyaalaha u suurta geli lahaa inuu sameeyo ee waxaan arkayaa maadaama maxaa ku dhahday qofta uu yahay xalal maala adigiina aad qof weyn adiga oo inaan dhalinyaro oo caruurtiina de maxaa ku dhahday ama lamid ama waxooga uu ka weyn uu yahay inaad ma aragtay maxaa ku dhahday lacag ugu aad ku dhafoortaabato ka wax kale kuma oranayo waxaan ku leeyahay Khadijaay lacagtiina kala dir inta ka maqana waxbaha ku daalin anigu aan fikirin oo aan cid kale ka soo ururinin waxaan ku ballan qaadayaa berito gelinka hore saacadda ugu horeysa la furo macdarada barxad inuu gaariga fuushanaan doono 20,000 hadduu noqdo 30,000 hadduu noqdo gaariga uu magaalada Hargeysa ka jeclaado hadduu isagu doono deeno meel kale u dirto taasi waa gooni laakiin ballan waxaan kuugu qaadayaa berito barxad gelinka hore inuu gaarigaasi Hargeysa ku dhaxaxashi doono hadii Ilaahay yiraahdo qaranka Soomaaliland uu ka mid yahay wax ma aragtay maxaa ku dhahday lacag yar iyo loogu hanjabo maxaa ku dhahday iyo qaraadiis yar loogu hanjabo Soomaaliland iyo Hargeysa ciideeda lacaga Itoobiya bariga nuu qaxnay maga rabaynin Ilaahay maxaa ku wadaa ku daro subxaanahu wa ta'aala ya kalmade wixii lagu dacaydan jiray waad ogeyd oo loo oran jiray dadkan ma qoladeed maxaa ku wadaa lacagta sameeyay siba ka intaas qoran ku jawaabaya.